Abdirashid Maxamed Haaji Yuusuf oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka degmada Berbera oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa si adag u dhaliilay miisaaniyadda 2022-ka ee ay maanta codka gacantaaga ku hansixiyeen xubnaha golaha deegaanka degmada Berbera. Xildhibaanku waxa uu sheegay in aan la siinin xildhibaanada muddo ay ku soo akhriyaan miisaaniyaddaasi oo qodobo aad u tiro badan ka kooban. Sidoo kale waxa uu xildhibaanku naqdiyey madaxyada ama heerarka loo sameeyay miisaaniyaddaasi oo uu sheegay intooda badan inaan ahayn kuwa wax ka jiraan, isagoona soo qaatay 2 gunno oo mid yahay gunno fadhiyeed midna yahay gunno shaqo oo lagu qoray xubnaha golaha deegaanka degmada Berbera. Waxaanu sheegay labadaasi gunno inaanay qaadan xubnaha golaha deegaanku ay qaataan 1 gunno. Sidoo kale waxa uu si gaaro u farta ugu fiiqay xildhibaanku miisaaniyadda loo qoondeeyey sannadkani in amniga degmada Berbera lagaga shaqeeyo oo ku dhow $500,000, sida uu sheegay. Taasina wuxuu ku tilmaamay mid aan suuragal ahayn. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi, miisaaniyadda 2022-ka Berbera lagu dhaqi doonaa ee saaka uu golaha deegaanku ansixiyey, horta waxa ayaan daraa oo kulli aan kii u codeeyey farta u taagay aanan ahayn. Miisaaniyaddiina la hor keenay in muddo 10 daqiiqo ah annagoon akhriyin wax allaale waxa ku qoran in la ansixiyo waa ayaan darro weyn u soo heetay bulshada magaalada. Waxaanu ku joognay 12 mudane oo lasoo doortay, 1 mudanaa naga maqnaa. 12-kii mudane guddoomiyaha golaha deegaanka shirgudoominayey, guddoomiyuhu cod ma laha. 11-kii kale waxaan ugu kala codeynay 6 xildhibaan oo ogolaaday oo duuduub ku ansixiyey annagoon akhriyin muddo 10 daqiiqo ah iyo 5 mudan oo anigu aan ku jiro diiday. Horta mid baan doonayaa inaan caddeeyo miisaaniyaddu saasay ansax ku tahay. Golayaasha sidoodaba nidaamkan dimuqraadiyadda aynu qaadanay dacod baa laysku muquunayaa. Haldheeri baa nalagaga adkaaday miisaaniyaddaasi sidaasay ansax ku tahay. Anigu muddadii aan golaha ka soo baxay oo iminka ay ka soo wareegtay muddo ilaa 2 saacadood ayaan runtii halkan fadhiisto aad baan u akhriyay. Waxay ka kooban tahay miisaaniyaddaasi la odorosay in 2022-ka lagu maamulo degmada Berbera $547,979,807 oo u dhiganta markay dollar u rogno 13,785,787 dollar. Waa lacag ku dhow $14,000,000 wax yari ka dhimay. Waan ka hadli doonaa iyadoo joogta ah oo qodob qodob ah, laakiin 5 qodob oo iiga soo baxay 2 saacadood aan akhriyay ayaan doonayaa inaan idin la wadaago. Runtiina aan aad uga yaabay caafimaadka degmada sanadkan aynu ku jiray 2022-ka miisaaniyadda waxaa ku jiray 216,999,905 lacag u dhiganta $520,530 waa caafimaadka degmada. Waa qaybta operation of general administration, hawl socodsiinta isla caafimaadka kabka deeqaha iyo dhaqaalaha wuxuu ku jiraa isagoo ah sanadkii 21 sanadkan aynu ku jiray 2022-ka 2,383,000,000 oo u dhiganta $928,788. Labada lacagood ee caafimaad ku qoran miisaaniyaddii 2022-ka iyo odoroska ta 2022-kuna uu kasii badan yahay waxaa ku qoran lacag $530,318. Runtii waa lacag badan. Ammaanka gobolka degmada Berbera, ammaanka degmada Berbera waxaa ku qoran sanadkan aynu ku jirro ee 2022-ka oo 2022-kan oo daruskeeda la kordhiyey lacag $214,000 ayaa ammaanka ku qoran. Kabka iyo deeqaha waxayna ammaanka ku qoran $2,210,016. Labada lacagood marka la isu geeyo ee ammaanka ku qoran miisaaniyadda waa $466,350. Lacag ku dhow $500,000, $500,000. Deyni ammaanka gashay in kale waxaa ka hadli doona cidda ammaanka inoogu xilsaaran
ay u horeeyaan dadalayaasha ciidamada joogan ciyaaraha oo kale ayaan yani eegay waxaan ku qoran lacag $40,000 ka badan sanadkii kabka maaniyaga wali inta ku qoran waxa ku jirta miisaaniyadda lacag sanadkan 2022 shaqaabuurka dhalinyaradu ay ku qoranto $860 million waa lacag $100,000 iyo $76 $100,000 lacag ka badan oo sanadkan aynu ku jiray 2022 dhalinyarada reer berbera shaqo looga abuuray hadday jirtada bulshada sheegi doonta laakiin anu waxaan leeyahay ma jirto mana arag anu golihii horena waan ku jiray kanna waan ku jiraa wuxuu ogaal baanahay waxyaabahan aada ula yaabay waxaa ka mid ah gunnada xildhibaanada oo kale isla miisaaniyadda aan gacanta ku hayo miisaaniyadda waxay kaga qorantahay 2 meelood mar waxay ku qorantahay iyadoo gunnada xildhibaanada golaha mar kalena waxay ku qoran tahay fadhiyada xildhibaanada golaha gunno fadhiyo aanu qaadanaana ma jirtay hal gunno maan dowladda hoose ka qaadana golahan iyo golihii horeba marka waxaa halkaa ku qoran xisaabaha halkaa ku qoran iyadoo ay koobantahay maanta aan dul marayo oo waqti aan ku daraasayo aanan u helin waxa iiga muuqatay inuu madmadow badani ku jiro waayo waxaan ku caddaynayaa anigu waa mudane degmada berbera laga soo doortay golahan iyo golihii horeba ku jiray halkan waxaa ku qoran inaan 2 lacagood qaato ayaa miisaaniyadda ku jiro ku cad oo intaan sawiro aan idin siin karaa anigu mid unbaan dee qaataa ragga kalena dee waa ila mid un mid unbay qaataan marka inay dhammaanteed madow tahay oo madmadow badani ku jiro oo sidaa ay ahayd aanay u fulin magaaladana way ka muuqataa aniguna waan arkaa miisaaniyadda golahayagii hore anigoo dee aan mudanayaasha golahee layla soo doortay dhaliilaynin laakiin sida maanta loo ansixiyo maanaan ansixin jiray waanu akhriyi jiray waanu ka doodi jiray su-aalaanu iska weydiin jiray xidharka qaarkood ku jira baanu meel kale u wareejin jiray haddii tusaale ahaan caafimaadkaoo kale ay lacag badani ku jirto markaanu ka doodno oo waxbarashadu lacag yar la geliyey ku jirto marka ila waa bini aadame markay soo diyaariyaan guddida fulintu iyo guddi hoosaadka dhaqaaluhu waanu leexin jiray waxaan lohan jiray tan caafimaadku way badan tahay aynu waxbarashada taasaa yara wax ku daro golahayagii hore annaga saas ugu shaqayn jiray laakiin dee golahayaga cusubi 10 daqiiqo annagoon miisaaniyadda akhriyin wax allaale waxa ku qoran annagoo aan akhriyin ayaa 10 daqiiqo gudahood duuduub gacanta loogu taagay geesta kale cabdirashiid maxamed xaaji yuusuf waxa uu sheegay in maalinta beriyana loo ballansan yahay in la xansixiyo xeer kale oo loo sameeyey bas terminalka magaalada berbera kaasi oo uu sheegay isagana inaan la siinin fursad ay ku soo akhristaan xubnaha golaha deegaanka ee degmada berbera waxaan u sheegay inaanu xeerkaasi gacanta u taagi doonin arrintaasi runtii buuq badan iyo muran badan ayay magaalada ka dhaliso aan loo baahnayn dad baa la xidhxidhay meheradaa la xidhxidhay anigoo hargeysa joogaan ka hadlay waxaan idhi maamulka dowladda hoose khaldan dadku had iyo jeer waxay isku khaldaan dowladda hoose iyo golaha deegaanka waa kala kaan golaha deegaanka ee berbera waa mudanayaasha lasoo doortay annagu kama mid nihin dowladda hoosena kama mid nihin maamulka dowladda hoosena kama mid nihin runtii qaladkii aan sheegay 2 qodob ayaan anigu ku dhaliilayay 2 qodob waxay ahaayeen war meeshaasi dadka loo raraya xeer lagu maamulo malahee bulshada laysugu geynayo shirkadaha basaskii laysugu geynayo competition iyo tartan baa ka dhexeeya ceeb maaha ganacsiga oo dhan buu ka dhexeeya maxaa kala qabanaya ilaa iminka baabulaahi buu nin waliba xafiis buu berbera deganaayo xafiiskiisa wixii uu ka helayo farsamadiisu ku shaqaysanayo dee xor buu ahaa wuu madax banaana laakiin markaad 10 qol oo isku xiga ama 10 xafiis oo isugu xiga isugu keento 8 shirkadood ama 7 shirkadood ee magaalada ka jiray wixii kala qabanayay ma jiraan waa dhaliishaydii hore waqti ku filan oo ay ku guuraan hala siiyo baan sidii ay wasiiraduna soo qoreen
وسيرك جديد كي وسيرك عريبة جدو تيدي بين نقطها وقت يجينا ولا سي وحنالك نقطة ما هن قيا مدن ياش يقولها ديجان كي واحد عريبة بالشدة عن كم تكاعي يقدو ميها قبل الساحل وحاول بدن كجلاي وقاد شو شو دوي ما عمرك دولة وهاوسة هي شركة لها بصصك تيدي بين نقطها وحن مودي دانو ما كاينه وح سحمانه وح ساكنه لو قيبية حير خوصات حير لغو معمول ايو تيرمينال بس استيشنك انكستو قد هوصات كيغا ارميها بلشدة حل دبانا كامي دا اي كنتربيوشن كولا هايانو اي وحكو دارين وانا انتفر اينين حير كي نلو قيبيي اساقنا وحا ليري ريبا لانس هنايا ادوية دا xeer marka la sameeyay waxa loo sameeyay jiirash ku dhabarkeena ku jiray kuwa dhalan doonaya boqolaal sanoad ba laga fikiraa laakiin xeer inta maanta lagu dhiibay la yiraahdo soo akhriyo dabadeedna bariba la ansixinaya waan sharci yaqaan laga la tashado anoo gar yaqaan mani mudana yalla soo doortay baan unahay xeer ka dhaliil weyn saacad aan kula hadlay wali maan akhriyana anoo waqti aan ku akhriyana la ima siin dhaliil weyn iyo madmadow ayay isagana ku jira waxa loola cararaya برهنا أنا وحنا بلن قاضي يا هدي أنا حتى قلها تقو إن أنا الحير كان سحين إن أنا أنسحين إني أنا أخرين بقى أتين بقى أخرين حنا نسحيا ما نسحين أي حير كان سو حنا نو نسحين ما نخرين شرعية كان كلامنا أنت شن ما أنت بحنا خرية كودي دهور نمين وشوفنا يو كوبي طبعا كيف أنا كسر طريق رأي تدبع عشو طبعا عشو إن لقى تعبي هاي والله قصوا أخريه محمد عبد الله يوسف فلسطين ستار تي في بربرة هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن تدبا دولار او كليا كو درسو فرين كستو او ادرتانا او كو بلاش هذا با سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لان